Doorashooyinka golaha deegaanka ee lagu qabtay gobol ka tirsan dalka Mareykanka ayaa waxa gula taariikhiga ka soo hooyay gabdha Soomaali ah ku guuleystay doorashooyinkaasi. Nadiya Cabdirasaaq iyo Safiya Khalid oo gabdha Soomaali ah ayaa ka mid noqday dadka guuleystay kadib tartan adag oo ay galeen doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolada ku yaala Mareykanka. Gabadha koowaad ee magaceeda la yiraahdo Nadiya ayaa waxay ka soo baxday kursiga golaha deegaanka ee magaalada Louisburg ee gobolka Minnesota, halka Safiya Khalid ay ku guuleysatay golaha deegaanka ee magaalada Lewiston ee gobolka Maine ee dalkaasi. Nadiya ayaa heshay 136 codadkii la dhiibtay, halka ninkii la tartamay uu isna helay 183. Sidoo kale Safiya ayaa heshay 69.6 codadkii la dhiibtay. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan anigoo gabar Soomaali oo xijaaban aan ku guuleysto kursigan, inaan u tartamo xilkan. Waxaan igu dhaliyay in dalku yahay dalkaygii, oon doonayay inaan halkan nolol ka samaysto oo mana doonayay inaan dareemo inaan ahay qof martiya, ayay ku tiri warbaahinta Nadiya Cabdirasaaq. Sidoo kale waxay tilmaamtay inay doonaysan wax ka qabato kirada guryaha ay sheegtay inay tahay mid qaali ah oo dadku aysan awoodin inay iibsadaan guryo raqiis ah. In loo doortay waxay tusaale u tahay dhalinyarada Soomaalida dalka Mareykanka iyo muslimiinta in wax walba ay doonayaan ay ku guuleysan karaan oo dalka Mareykanku yahay dalkoodii, ayay raacsiyeedna Nadiya. Dhinaca kale, Cabdisalaan Aadan oo ah nin Soomaali ah isna sidoo kale ku guuleystay guddiga waxbarashada ee xaafadda Freire ee gobolkaasi, natiijooyinka ka soo baxaya doorashooyinka ayaa waxaa soo dhaweynaya Soomaalida Mareykanka ee muddooyinka u dambeeyay taariikh cusub ka sameynaysa dalkaasi. Waa Maxamed Badri Maxamed Soomaali, Televishinka Caalamiga Star.